وحان لجيي ميل عدل اح او كليجي او قوني اح وعميد كمي دا استعامها داد كالدلي حدي اللغو دهو كالاي او لكولان سيجاجي او حد لدلدلي حد سمين لحي حدي اللغو دهو حاجية دادي او لدلدلي او كالاي او لكولان محاد سمين لحي حدي اللغو دهو والد كاو لدلدلي او كالاي او لكولان سيد نقول لحي وحاد عضي هويني دي حاجية دي ساهيد ايا لو ييري وحال لغو يري كالاي او kulankii ugu dambeeyay ama la kulankii ugu dambeeyay wada qaataadii haajigaagu waan in loogu yeeray haweenaydiisa kulankii ugu dambeeyay ama haweenay loogu yeeray la kulankii ugu dambeeyay ee saygeeda kulanaagsan meel walba joogtaan halkani waa dunida 24 ee ku soo dhawaada barnaamij kale oo aan halkan idin ku soo gudbin doono kaasi oo ka duwan barnaamijyadii hore ee halkan aan idin kula wadaagi jir qodobkan waxaan ku eegi doonaa arin aad yaabkeeda u wadata waa arin la xiriirta qoyska Ree Ali Reza Akbari waa nin loogu yeeray haweenaydiisa kulankii ugu dambeeyay ama haweenay loogu yeeray la kulankii ugu dambeeyay ee saygeeda inta aan la tooganin ama aan la dilin waa arin runtii aad iyo aad yaabkeeda u leh ninkan aan ka hadlayno ee Akbari waxa uu u dhashay waddanka Iraq waxa uu dhalasho labaad ka haystaa waddanka Ingiriiska waddankiisa Iran ayuuna dib ugu soo laabtay wasaaradda gaashaandhigga Iran ayuu wasiir ku xigeen ka soo noqday in muddo uu wasaaradaasi ka shaqeynayay kadib waxaa looga shakiyay inuu basaas u yahay waddanka UK oo u dhalashada labaad ka haysta arinta basaasnimada 2019 ayaa xabsi loogu taxaab xabsiga intii uu ku jiray waxa uu sheegtay sida lagu helay codad kala duwan oo uu soo duubay warbaahinta Ingiriiska ay si qarsoodi inta uu soo duubay ugu gudbiyay oo la sii daayay in ninkani jirdil iyo dhibaatooyin iyo caqabad iyo jug badan la gaarsiiyay taasina ay keentay in dambiye uusan lahayn laga qirsiyo ama la isku dayo inuu qirto dambiye uusan lahayn codkiisaas ayuu ku sheegay in lagu qasbay dambi uusan lahayn inuu qirto si maxkamaddu ay xukun ugu rido ama loo xukum Akbari markii intaasi ay dhacday kadib maxkamadda racfaanka ayaa kiiskiisa loo gudbiyay waa markii lagu xukumay dil toogasho waa la xukumay waxaana lagu xukumay dil toogasho waxaa lagu eedeeyay basaasnimo iyo inuu UK oo dhalashada labaad ka haystay oo basaas u ahaa maxaa dhacay intaa wixii ka dambeeyay maxkamadda racfaanka ayaa kiiskiisa loo gudbiyay waxaana maxkamadda la sheegay in ay iyaduna diidayba oo ay diiday inay racfaanka haba yaraatee qabato oo waa arin ilkaabeysa hoosta ka xirsamay Soomaalidu dhahdaa ee Ree Iran oo dhan waaxda garsoorka iyo dhamaan ay isku og yihiin intaasii kadib ayaa waxaa dhacday in waaxda garsoorka ama warbaahinta dhinaca garsoorka ee waddankaasi Iran ee lagu magacaabo Mizan ay markii ugu horeysay xaqiijisay in Akbari lagu helay dambiyo jaajuusnimo oo waddankiisa ka galay waa kadib markaa uu sheegtay jirdil iyo koronto lagu qabtay iyo dhibaatooyin iyo caqabado kala duwan oo kala kulmay xabsi waxaa la sameeyay hadda xabsigii ayaa laga sii qaaday oo dadka kula xirna waxaana la geeyay meel cidlo ah oo keligii u gooni ah waa mid ka mid ah astaamaha dadka la dilay dadka la dilayo ayaa inta badan dadka laga dhaxsaara Iraanna caad ayay ku tahay arrimahan iyo dadka ay daldalayso inay sidan oo kale ta sameeyso sida ay warbaahintu ku warramayso waxaa dhacday haweenaydii xaajeedisa ahayd ayaa loo yeeray waxaa lagu yiri kaalay oo kulankii ugu dambeeyay ama la kulankii ugu dambeeyay wada qaataadii haajigaagu waa ku daayay haajigaagii
آخران الله دریا بالکاله ادیگو کلان کی ودم بیه لایلو آلا کلان حدیل لگو دهها کاله آلا کلان سیگی و حد دل دلایو حد سامین لای حدیل لگو دهها حدیه دادیو دل دلایو کاله آلا کلان حد سامین لای حدیل لگو دهها والد کاله دل دلایو کاله آلا کلان سر نقل لای خونتی و دعو آدیاب اوله و دعو کت سینایسا حبکه لدون آقلاسیا آدن عصی اصدا و حلگن حال دوودن که ایران ای کجرتو اما ایران ای مرایس و دعو کت سینایسا خونتی این قف کست او ایران ای وگش کیدو عریم هاس و کلاتو این حال دیس و ای خطرت و دعو بین آدم تینی مردی نعمر کلاگ فیرو ایادان، لکن وزارت داریم هدیه دیودن که انگلیس که وحی شکتی، این ایددال آد او بدن کوب حسی سری عرین تاسیه دار لوقا باقسن له، وحی سهاد شکتی و تاکتادی تبرتاد کسای کوبن تی خی اکبری وانو گرب تاگرنا، وان تاگری دونا، وان سی گرب تاگنان دونا، وحنا اور رجینی نقل. تاسی اولمی عناه وزارت داریمه دیده ده اودن که انگلیس کم مرر کل دوونه دعوت گود بیسی ارین تاس این لغو باجیا منین کاسی وسان و عقبه دی دیباتا الله کل منه حدا ای تاگن تهی این ای قوس ایگونه تاگیه این ودن که ایران دور کی بلاده وجودن بی داد بدن ای حبسی از الله تح. کوه بدن آیا حبسیه دل دگای کوه بدن آیا حکومت کل دوون لجوری دی کوه کردن واحد حکومت سوگیا داد که حکومت دل لجوری دی مذاحین هر ایران سومری جبردی سایه کمد مرکل تاین کشکه این دورن و حد وجود اعمال ارکیسا حالا دو حال که مرایسه ای علاس کایله ضحی انت تنهای کلان تدم به و دنیا 24 این له نبود کلی. وحان اللقي مال عدلاء أو كلجي أجنية وعمد كم إذا استعمها ده كل الدليل حديل لقولها كالي أول لكلن سيجي أو حد للدلدليو حد سمين له حديل لقولها حاجة دهذيو للدلدليو كالي أول لكلن حد سمين له حديل لقولها والد كأول للدلدليو كالي أول لكلن سيد نقول له وحاد عضي هويني ذي حاجدي ساهد أي الله ياري وحال لويري كالي أو كلنكي وجودن بي أمر كلنكي وجودن بي ولقات هذه حاجة وانن لويري هويني ذي سا كلنكي وجودن بي أما هويني لويري لكلنكي وجودن بي إيه سيجده